isuduwa wasaaradda cadaaladda gobolka Saraaga Cabdullaahi Xuseen Baaxa oo maanta wareysi gaar ah ku siinayay gudaha magaalada Cirigabo telefishinkan caalamiga ee badda Cas ayaa waxa uu horeba ka warbixiyay waxa qabato wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saraaga oo iyadu ah wasaarad ballaaran waxa uu sidoo kale ka hadlay sidii ay bulshada gobolka Saraaga u heli lahaayeen cadaalad iyo garsoor deeqa waxa uu sidoo kale ka hadlay isuduwa wasaaradda cadaaladdu barnaamijka maxbuus la afur madaxweynahaaga oo ay baryahanba wasaaradoodu ku hawlanayd sidii ay u afuri lahaayeen maxabiista xabsiyada magaalada Cirigabo halkan waa xafiiskii wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saraaga xafiiska guud ahaan dee waxaanu kulli ku joognaa shaqaale waxaanu qabannaa annagu shaqadaydu ay tahay dabagalka rumanada ilaalinta cadaaladda haddii allaba ku yiri dhammaan xuquuqda haweenka ilaalinta xuquuqda haweenka xuquuqda caruurta iyo waxyaal badan ayo maganaysa ay dowladdu u xil saartay ama dastuurku siiyey ee wasaaraddu maganaysa ka shaqeysaa gudaha waxaan la shaqeynaa bahda garsoorka oo ama xeelalinta ha noqoto ama wasaaradda ama ha noqoto garsoorka ama ha noqoto guud ahaan cadaaladda aan ku shaqeynaa waxaanuna dadka leenahay cadaaladda ha lagu dhiirado cadaaladda ha la ilaaliyo cadaaladda ha lagu toosnaado qof kastiba waa inuu cadaaladda u guntadaa oo dhinaciisa uu iska ilaaliyaa kale oo xafiisku inuu qabtaa oo had iyo jeer aanu magaranaysaa wacyigelin baanu samaynaa waxaanu samaynaa kormeerro aanu ama saldhigyada ku tagno ama xabsiyada ku tagno ama meelaha iskuulada ku tagno ama meelaha bulshadu ay ku nooshahay ku tagno barnaamijka laafur maxabuuskaaga ayaa wasaaraddu haddeer wadaa oo madaxweynuhu uu keenay soddonka bisha socon doonaa soddonka bisha ayuu ka socon doonaa dhammaanba xabsiyada insha allah waxaanu sugaynaa halkan waanu daahfuray daahfurista waxa uun ka dhiman uun qaybtii uun wasaaradda weli wasiirkii baa noo imanaya cabdullaahi xuseen maaxise waa hadalkiisa sii wata waxa uu baaqnabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dirirta ku dhex martay degmada ceelaf weyn waxaan halka uga dirayaa nabad beelaha walaalahaya ah ee ceelaf weyn waxaan walaalayaalow baaq nabadeed baan u soo jeedinaynaa waa ina baaq nabadeed waa inaa nabadda ku ilaalisaan barasaafkana waa inu la shaqeynaa maadaama barasaafka barasaas cusub yahay oo muddoyna hadda inala joogay maaha inaynu ku bilowno mar walba dagaal waxaan leenahay ha la ilaaliyo walaalaha yar waxaan leenahay mid kastaba ha noqoto mid waliba waxa weeye waa nagu dhib mid kastaba waa dhib imanaysa qof walba waxaan leenahay war nabadda labada gacmood suugey dowladda waxaan leenahay labada gacmood ha suugeyso ciidamada waxaan leenahay labada gacmood ha suugeeyo guurtadii waayeelka waxaan leenahay labada gacmood suugeeya ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saraaga waxa uu ka hadlay dagaalka ciidamada militariga Soomaaliyan iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ku dhex maray deegaanka Tugaraq isagoo ciidamada qaranka Soomaaliyan ku bogaadiyay sidii ay u difaaceen dhulkooda hooyo waxaan gabaalka baa ku diraya ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliyan ee jiidda hore iyo waxaan leeyahay walaalayaal aad iyo aad baan idiin taageersanahay aad iyo aad baan idiin sudhaweyn aad iyo aad baanu idiin garab taaganahay waa inaa dalka difaaciisa dhammaanteed waynu wada midaysanahay waana ka wada qayb qaadanaynaa idinka qura maaha dhammaanteed waynu waxa weeyaan waa arrinta maanta taalla aad iyo aad ugu dadaala nabadda idinka laftiinu dida soo doonta yacnii waxaa loo sameeyay ciidamada ayay tahay aad baan ugu garab taaganahay ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland talaabo kasto ay qaadaan oo ma garanaysaa ay u qaadaan garanaysaa dhinaca difaaca u qaadaan aad baan u taageersanahay Siciid Muuse Faarax telefishinka caalamiga ee madaxa bannaan ee badda Cas TV Cirigabo.